hay'adda Save the Children ayaa waxa garoonkan casriga ah oo nooc loogu talagalay dhalinyarada oo roog casriyana la dhigay ay ka hirgelisay xaafada Digaale ee dhanka Koonfureed kaga dhagan madarka magaalada Hargeisa garoonkan kubada cagta ee xaafadaasi Digaale laga hirgeliyay ayaa lacagta lagu dhisay waxa bixisay kooxda Arsenal oo kamid ah kooxaha ugu magacaweynaadiyada qaarada Yurub dhaqaalahaas oo ay soo marisay hay'adda Save the Children oo u bandhigtay baahida kubadeed ee caruurta xaafada Digaale ee magaalada Hargeisa Muqtar Muhammad madaxa hay'adda Save the Children ee Soomaaliland ayaa ka hadlay mashruucyada xaafadaasi ay ka fuliyeen inaynu xariga ka sharno oo aynu furno garoonkan quruxda badan ee loo dhisay caruurta iyo dhalinyarada xaafada Digaale ee hay'adda Save the Children waxay in muddo ka shaqeynaysay xaafada Digaale waxaanu ka qabanay mashruuc dhowr ah oo u badan adeega bulshada waxa jiray qoysas tan yara oo aan lacag siin jirayn muddo waxa jiray caruur aan tababarnay ee markii aan aragnay baahida ka jirta xaafadan iyo sida dhalinyarada degan iyo caruurta xaafadan aanay haysan goob ay ku ciyaaraan ayaanu raadinay lacag loogu dhiso ee xarun ay ku ciyaaraan nasiib wanaag naadiga la yiraahdo Arsenal ee ka dhisan dalka Ingiriiska qayb u leeyahay oo loogu talagalay samafalka ayaa waxay noogu deeqay lacag lagu dhiso garoonkan quruxda badan waxa halkan uga mahadnaqayaa naadiga Arsenal ee oo isagu bixiyay deeqda aynu ku dhisnay garoonkan waxa kaloo maanta iyaduna noo raaci doonta halkan aynu u joognaa inaynu dhagax dhigno qayb labaad oo ah qayb loo dhisi doono dhalinyarada oo hall weyn oo la dhigi doono ciyaaraha gudaha lagu ciyaaro leeda indoor games oo isna aanu fulin doono oo halkeenu wixii taan aan ka dhisi doono wasiirka ciyaaraha Soomaaliland Cabdirasaaq Waabari Roble iyo ku xigeenkiisa Cabdirashid Ismaaciil Cabdi ayaa ka qayb galay furitaanka garoonkaasi aad ballaaran baan u celinaynaa hay'adda Save the Children oo iyadu fikir kale u fikirtay maadaama xaafadan ay ka shaqeynaysay maxaa ka maqan xaafada ee u baadi doontaan waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo meel wanaagsan baad dhigteen fikirkiina ay kooxdan Arsenal ee Ingiriiska ee idinka aqbashay inay soo maalgelisan waan u mahadnaqaynaa waxa farxad noo ah wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha inaannu ka soo qayb galno furitaanka garoonkan meelo badan oo waxa jira meel aan u baahnaynba intaasoo garoon la isku dhadhaweeyo kan ise wuxuu ku dhacay right position buu ku dhacay oo meeshii loogu talagalay ayuu ku dhacay baanu leenahay oo dhalintani aad bay ugu baahnaayeen Mas'uuliyiinta hay'adda Save the Children ee Soomaaliland ayaa sidoo kale waxay dhagax dhigeen dhisme kale oo loogu talagalay ciyaaro kale oo fudud oo xaafadaasi laga dhisi doono. Daayarta iyo odayaasha xaafada Digaale ee magaalada Hargeisa ayaa bogaadiyay mas'uuliyiinta hay'adda Save the Children ee kaashaday kooxda Arsenal ee waddanka Ingiriiska isla markaana hirgeliyay garoonkaasi. Waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda fulisay Save the Children iyo cidii soo qaaran ka soo bixday lagu dhisay waan u mahadnaqaynaa halkan waxaan ka salaamayaa hay'adda Save the Children ayaan u mahadnaqayaa waxaan kalaan u mahadnaqayaa Arsenal Foundation oo garoonkan naga caawiyay